xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tagay xarunta xalane oo ay gacanta ku hayaan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku soo arkeen shirkado aad u badan oo aan ka diiwaan gashanayn dowladda federaalka Soomaaliya waxana mas'uuliyiintani ay sheegeen in wax cashuur shirkadahaasi aysan bixinin faafaynta warkaasi waxa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyeena Faadima Sheekh Cabdullaahi qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya oo maanta shir jiraayid ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkadaha ganacsi ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ajnabiga ah ay ka qaadi doonaan canshuur sidoo kale waxay sheegeen wasiiradani in qof kasto ajnabi ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya ay ka qaadi doonaan canshuur ku saleysan qaab sharci ah idiididana ay tilaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan wasiiradan ayaa sidoo kale cadeeyay in 100 shirkadood oo ajnabi ah ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho hase ahaatee 9 kamid oo kaliya ay bixiyaan canshuur wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya engineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa halkaas saxaafadda kula hadlay sida u jeedaan maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa yimid halkan garoonka diyaaradaha Aden Cadde International Airport oo loo yaqaan Xalane ujeeddaduna waxay ahayd iyadoo laga duulayo baaqii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Madan Xasan Cali Qeyre iyo gudiga hoosaadka arrimaha maaliyadda in dhammaan shirkadaha ka howlgala Xalane ama airportka Muqdisho ama Soomaaliya ama ajaanib lala kulmo isla markaana loo cadeeyo inay waajib ku tahay inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay ha noqoto canshuuraha shaqaalaha u shaqeeya ha noqoto canshuuraha macaashka ay faa'iidaan iyadoo la og yahay in 157 shirkadood inay ka shaqeeyaan Xalane ilaa haddana wasaaradda maaliyaddu ay soo cadeysay in 9 shirkadood kaliya ay bixiyaan canshuurihii ku waajibay waxa aad loogu adkeeyay lagu celceliyay in dawladda hadda jirta ay ku xisaabtamayso isla xisaabtan oo dhab ah cid alaale ciddii ku waajibay canshuur markii shirkaduhu bilaabeen howlahooda ilaa iyo maantana laga doonayo inay si degdeg ah u soo bixiyaan cid alaale ciddii canshuurahaas ku waajibtayna bixin weysana sharciga lala tiigsanayo haba yaraatee inaysan jirin cid ka sareysa sharciga waad u jeedaan wasiirada maanta halkan jooga wasiirka maaliyaddi baa jooga wasiirkii waxaa jooga gaadiidka cirka iyo dhulka iyo civil aviationka waxaa jooga wasiirkii ganacsiga waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii howlaha guud waxaa jooga wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda wasiirka shaqada iyo shaqaalaha marka wasiir walbaba waxa u yimid waxay ahayd in kaalinta uga aadan loo sheego midda ugu muhiimsan waxay tahay wasiirka shaqada uu aada uga hadlay inay jiraan shaqaale fara badan oo ajaanib halkan ka shaqeeya shaqooyinkii Soomaali qaban lahaa inay qabtaan inaan taas laga aqbali doonin in shaqada qofka Soomaaliga uu qaban karo inaan qof ajaanib la keeni doonin qofka ajaanibkii halkan ka shaqeeyana canshuurtii ku waajibtay inuu bixiyo sida uu u bixiyo wadamada kale marka uu joogo marka runtii waxay ahayd maanta kulan aad iyo aad muhiim u ah lana rajaynayo in isla xisaabtankii ay xukuumaddu ku hore ugu go'aansatay in la fulin doono marka aad iyo aad umaadsantiin xerada Xalane ayaa ah meesha ugu badan ee ajaanibta ugu badan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin walow airportka iyo dekedana ay ka shaqeeyaan ajaanib kale Faadimo Sheekh Cabdullaahi Aden Kalsan TV Muqdisho